برخة شامع حسي بطون حقاياها عدالة ايه حسبيقا وضاني ووفيديانا دا كلها دي مقالة دا هرقيسا ايا واحا وسيادا قوغتشوا بيذان وقتمي حسبيقا سي وضاني وزيركا ورفافين تا سومالي لان عثمان عبدالله سحديد عداني تاسوه وكوه دي اني قيب كيهين من دهراء اللقوة دو انو كرد عدالكا سي انجريس كا ايا اولوكا لو الشيقي اني كبلا بين قده سومالي لان برخة شامع بطون ايا واحا وشاقين حسبيقا وضاني لحشعلك اجتب توشريتانك سومالي لان تاغيرين مدهاراتك اسيلك اقصوه جيدو سليقا ملتري ما تشريتان ميلا انناقو ومادا لوكالكا اما دالك قديسة انو قبا اغنين مدهارات لساميو ان حدي انو دوني اننا واحا نسمين لهين نظام كاشر عبان راعي له ان نظام كدولد نما دالك كتشرا وافاشل حسبيقا وضاني لحشعلا بدان با دالك نيادات كان باكا هايسا hogamiyaha no hogaminaya edab iyo akhlaaq iyo amni jacayl buu ku hogamiyaa xisbigeega in aanu dadka soo saarno oo ku cinno oo noorno soo baxa 48 saacadood waxa aanu uga cabsii qabnaa oo nu taa u fulin laanahay in nabadgelyada dalku gacanta ka baxdo maadaama oo kala dambeyntii iyo haykalkii hanaankii haybadii dawladnimada dalku meesha uu ka baxay oo cid aan la garanayn dalka ay maamulkiisa isku haysta 48 saacadood taas waa taas oo wadaniga dhabta inaannu nahay oo la xajala dalka aanu ka qabnaa dacadaan iyo qeyrki toona naga ma horistay karaya hadaan soo rano umada soo saaro oo direenkooda cabiran tan banaanka London ka socota waa direen shacab hadaan waxaan weydiinaynaa war ma waxaad sugeysa intaad maatida iyo masaakiinta maalkoodii aad gurateen aad dhulkii iibiseen aad buurihii iibiseen aad badihii iibiseen aad dakadihii aad iibiseen intaad walxaha ama unugyada jirkooda aad xalaashaysaan aad iibinaysaan ayay ummadu sugeysaa miyaa inay idinka aamusto kacdoon shacab oo Soomaaliland ka siman tahay oo u dul qaadan laayihiin eexda musuqa qabyaaladda qaraabakiilka maamul xumada dalka ka jirta iyo iibka hantida ummada ka dhaxaysa ayuu ka dhashay kani dareen aanu qabno ka xisbi ahaana weeyaan ummaduna dayada xaq u leh ina barta ku mudaharaado oo dunida ay tusto in waxaan wax aanu jira aanu ahayn oo wax feega oo ashkhaas ku macaashayso oo dhigmiirata oo ku mabtay maalkii ummada wad ogtiino 50 milyan meed banka dhexe lacagtii ay lahayn waan ku shubnay xabadi kama taal meed lacagahan ummada ay ka qaadayaan meed marka cadaani jawaabtiisu waxa weeyaan in 48 saacadood uu hadlo wiilaado waxba difaacay arkuuno loo jawaabay ku bato hadii uu tamar iyo taag u leeyahay kacdoon shacab banaanka dunida ka bilaabmay bartana way ka bilaabmaysa oo lagu eegan maayo dalkan inaad sidaan aad ku maamushay dadan u diyaar garoobaan la waa Idris Cabdullahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.